daawad yaal ku soo dhawaadaaleen sida media. Fadlan haddii aan ugu cusubtaha subscribe saaro gambeel kufur. Wararkii ugu dambeeyey waxaa la sheegayaa xabadii lagu dilay gabadhii shalay lagu dilay magaalada Muqdisho, Almas Ilmi ayaa waxaa la leeyahay xabadda waxaa iska leh oo keliya oo haysta Amisom iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo sida gaarka u tababarna. Hase yeeshee, xabaddan oo la yiri waxa weeyaan waa xabad dhashiika, isla markaasna xildhibaan Macalin Faqi oo si weyn u faahfaahay, isla markaasna bannaanka keenay oo keliya hadda loo baahan yahay in lasoo baaro ciidamada Amisom, isla markaasna ay caddeeyaan. Dhinaca kale, xildhibaan Faqi nooca xabadda lagu dilay Almas Ilman, laba koox oo keliya ayaa ku haysata magaalada Muqdisho. Xildhibaanka oo arrin si weyn u fashilayay ayaa ka hadlay. Xildhibaan Axmed Macalin Faqi ayaa qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa xiriirka ee bulshada, waxa uu ku sheegay in xabadii lagu dilay Almas Ilman Cali ay tahay mid dhashiika, isla markaana ay magaalada ku haystaan oo keliya Amisom iyo ciidamada dowladda, ayuu yiri. Almas Ilman Cali Axmed ayaa gelinkii dambe ee shalay lagu dhex dilay xarunta xalane ee magaalada Muqdisho oo lagu tiriyo koobaha ammaankooda sida aadka ah loo ilaaliyo, waxaana ilaa hadda la caddayn cidda disha Almas, walow la sheegay inay baaritaano socdaan isla markaanina CID-da dalka ay baaritaan ku hayso. Xabad aan sharqanteeda agagaarka laga maqal ayaa dishay marxuumadda Almas Ilman UN-ka, laakiin UN-ka isla markaasi ka soo baxday xarunta xalane. Laakiin waxaa la wada og yahay qoriga dhashiika ah ee xabadiisu ay dishay gabadha waxaa magaalada Muqdisho ku haysta oo keliya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ka amar qaato Amisom iyo ciidamada Amisom, ayuu qoraalkiisa sii raaciyay xildhibaan Faqi. Xildhibaanka ayaa sidoo kale qormadiisa ku adkeeyey in madaxda qaranka si aan leexleexad lahayn loogu doonayo inay u caddeeyaan ciddii geysatay dilkii marxuum Almas, isagoo ka dalbaday in shacabka loo soo bandhigo natiijada ay ku qanci karaan kadib baaritaanka lagu sameeyo arrintani, ayuu yiri. Haddaba waxaan iyadoo ka leexleexasho lahayn looga fadhiyaa madaxda filla Soomaaliya in ciddii dembigaasi geysatay sharciga lasoo hortaago, eheladii marxuumadda iyo ummadda Soomaaliyeed lala hor yimaado baaristaan la sheegay in la sameynayo kadib wax macquul ah oo lagu qanci karo, ayuu yiri xildhibaan Faqi oo si weyn u mucaaradsan xukuumadda federaalka Soomaaliya isla markaasina u hoggaamiyo madaxweyne Farmaajo. Hase yeeshee, ummadda Soomaaliyeed ayaa shalay ka argagaxday dilkii naxariis darrada ahay ee loo geystay gabadhaas ka shaqayn jirtay arrimaha bini'aadamnimada isla markaasina siyaasi ka ahayd dhanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay tiri shalay baaritaan ayaa ku socda, waxaana looga fadhiyaa inay baaritaankaas la soo wadaagaan shacabka Soomaaliyeed ee dhegta u taagaya balqaabka ay gabadhaan u dhimatay. Hase yeeshee, xabadda oo la leeyahay gadaal ayay kaga timid isla markaasina haleeshay halkaasi ay ku nafbaxday. Hase yeeshee, lama oga sida rasmiga ama lama saadaalin karo inay dowladda federaalka Soomaaliya soo bandhigto baaritaankaasi. Hase yeeshee, dowladda Soomaaliya aan ku xil dheerayn inay baaritaan soo dhigto ilaa iminka waxaa la sugayaa guddoomiye injineer Yariisow allaha u naxariistay qaabkii loo dilay sida rasmi ah looma soo shaacin. Sidoo kale waxaa la caddayn ama aysan dowladda Soomaaliya weli aysan soo bandhigin ninkii dilay oo iminka dowladda u xiran oo la leeyahay wasiirkii ugu da'da yaraa wasiirada xukuumadda Kheyre Cabaas Siraaji ayaa ilaa iminka dad Soomaaliyeed ay u xaqaltaagayaan ama xukun aan loo soo taagin qofkii dilay. Hase yeeshee, arrintan ayaa iminka dhanka loo taagayaa maadaama dowladda ay sheegtay baaritaan ayaa ku wadnaa. Xabaddu wiiftaa iskama jirto maadaama xabadda la soo riday loona baahan yahay halkii laga soo riday ayaa la leeyahay. Halkaa naga daawanaysa waa Calan Sida Media. Fadlan nala joog oo daawo muuqaaladii ugu dambeeyey oo xiiso leh. Dhinaca kale, madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo oo lagu waday in sabtida oo la kulmo dhammaan xisbiyada dalka ka jira isla markaasina sharciyeysan isku soo hor fadhiistaan waa markii ugu horreysa tan iyo xilka markii uu qabtay madaxtinimada, ayaa waxaa la leeyahay maalin sabtida waxay soo fadhiisteen dhammaan xubnaha xisbiyada la sharciyeeyey isla markaasina ay wada tashi samayn doonaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Maxamed Farmaajo ayaa lagu wadaa in sabtida uu madaxtooyada filla Soomaaliya ku qaabilo hogaamiyaasha xisbiyada dalka uu warbixin uga siiyo xaaladda dalka Soomaaliya isla markaasina kadib markii ay warbaahinta intooda badan mucaaradka ay in markasta ay sheegaan dhahaan madaxweynaha muu dadka la hadlay isla markaasina talada oo dadka la wadaago siyaasiyiinta ah. Xisbiyada oo gaaraya ilaa iyo 57 xisbi waa la yaab
isla markaasina 57 xisbi ayaa la ogeyn sida loo qaabili doono xisbiga ayaa lagu ballamiyay xarunta madaxtooyada Soomaaliya waxayna warbixin ka dhigaysan doonaan madaxweynaha sida loo xaqiijiyay xubno sarsare oo ka tirsan filo Soomaaliya wax u xaqiijiyeen qaybaha warbaahinta waxyaabaha laga hadli doono ayaa waxa ugu horeeyo doorashooyinka Soomaaliya ee dhammaadka sanadka 2020 iyo nooca doorasho ee dalka ka dhici doonto markii xilligaasi la gaaro taasoo aragti la iska weydaarsan doono ayaa lagu yiri waxaana ballamiyay madaxweynaha Soomaaliya maalinta sabtida ah ajandaha weli nooma soo gudbin balse waa uun kulankii ugu horeeyay oo looga hadlayo doorashooyinka Soomaaliya ayuu yiri mid ka mid ah guddoomiyaasha xisbiyada dalka isla markaasina la kulmi doono madaxweyne farmaajo madaxweynaha Soomaaliya maxamed cabdillaahi maxamed farmaajo ayaa shalay muqdisho ku qaabilay madasha xisbiyada qaran oo kala hogaaminaya xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed isla markaasna intooda badan qodobo xasaasi lagu soo saaray xisbiyada ay kala hogaaminayaan shariif iyo xasan ayaa ah labada xisbi ee ugu saameynta badan siyaasadda dalka hase yeeshee madaxweynaha ayaa doonaya inuu la hadlo xisbiyada yaryar ee aan inta badan codkooda la maqlin isla markaasna laga yaabo inuu halkaasi uu ku midaysiiyo maadaama oo la rabo xisbiga kala weyn in halkaasi lagu jibiyo hase yeeshee qorshe culus ayaa halkaasi ku jiro lamana oga waxa kasoo bixi doona iyo siday u falaqeyn doonaan xisbiyada dalka ka taagan madaxweynaha ayaa u muuqda inuu bilaabayo qaabilaadda hogaamiyeyaasha xisbiyada dalka si looga talagalo xaaladda Soomaaliya xilli uu sii dhammaanayo muddada xileedkii uu harsanaad xukuumadda iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee iminka jirta hase yeeshee inta badan wadnaha farta ay ku hayaan maadaama lala hor imaan doono loolan aad u culus ayaa lagu yiri warbixinta hase yeeshee wixii kasoo baxa kulankaasi maalinta sabtida ah ayaan arki doonaa dhinaca kale war maanta gelinkii daba soo baxay ayaa sheegay in taliyaha booliiska Soomaaliya uu war ka soo saaray dilkii Almaas Ilme Cali Axmed isla markaasina uu faahfaahiyay hase yeeshee taliyaha ayaa soo tabiyay isla markaasi dilkii shalay gabadhaasi shalay waxaa gudaha xerada xalanay oo ah ay AMISOM gacanta ku hayso lagu dhex dilay Almaas Ilme oo mar soo noqotay xubhayaha koowaad ee safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya haatana ka tirsaneyd xafiiska xiriirka iyo isgaarsiinta ee midowga yurub isla markaasina shalay halkaasi ku qabatay qayb gashay ama ay midowga yurub ku qabteen gaari ay saarneyd ayaa shalay rasaas ama xabad kaga timid isla markaasina ku dhacday waxaana soo gaaray dhaawac markii dambena keenay in ay u dhimato waxaana xusid mudan inaan ilaa iyo hadda si rasmi ah loo ogeyn cidda dishay isla markaasina sidii qodobkeena hore aan ku sheegnay la leeyahay qoriga ama xabadda ku dhacday waxaa haysta oo kaliya ciidamada gaarka u tababaran ee dowladda iyo ciidamada AMISOM ayaa la yiri taliyaha booliiska Soomaaliya jeneraal cabdi xasan maxamed ayaa sheegay in ay gal dacwadeed ka fureen laanta dembi baarista ee muqdisho si baaritaan dheeraad ah loogu sameeyo dilka loo geystay Almaas Ilman Cali allah u naxariistay oo ah gabadh agtifed ah baaritaanka dilkii Almaas oo ka dhacay gudaha xerada xalane ayuu taliya cabdi xuseen maxamed sheegay in khubaro ay saraakiil aqoon durugsan u leh baari doonaan ayuu yiri isla markaasina bannaanka la keeni karo la keeni doono shacabkana loo cadayn doono wararka ayaa waxay sheegayaa in Almaas ay kasoo baxday shir ay midowga yurub ku qabteen xerada xalane waxaana ay doonaysay in ay dib ugu soo laabato magaalada Nairobi oo ay deganeyd ayaa lagu yiri hase yeeshee qodobkaasi ayaa ah mid ay inta badan Soomaalida ama siyaasiyiinta ama inta mucaaradku ah dowladda federaalka Soomaaliya ay dhagta u taagayaan laleeyahay dowladda federaalka Soomaaliya dhanka baaritaanka ah way ku liidataa maadaama ay dembiyii horey u dadka laga galay aan lasoo bandhigin hase yeeshee ummadda Soomaaliyeed ayaa iminka ugu fadhiya inay baaritaanka soo sheegaan haddii ay ka dambeysa AMISOM iyo haddii ciidamada dowladda ay ka dambeeyeen hase yeeshee wararkayn xiga ayaa ku daawan doontaan daawadayaal ee nala joog qodobada ugu xiisaha badanna si aad u daawataan subscribe saaro mobaylka furo oo daa wararkii u dambeeyay.